halkan waa City FM 89 MHz aad naga maqleysaan online-ka baraha bulshada iyo barta internetka ku leenahay cityfmsomali.com. waa habeen 24 iyo qamiis ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 22ka bisha 9aad September sanad 2022. qodobada barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa hadii urba qadarna waxa qayb ka noqonaya madaxweyne farmaajo oo qarmada midoobay kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. gudoomiyaha maxkamadda rafaanka gobolka Banaadir oo xariga ka jiray maxkamadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, taliska booliska gobolka Bari oo kulanka amniga ku gudoomiyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. qodobadana kale caawa Soomaaliya aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo dhagax dhigay wadooyin horle, maamulka cusub ee degmada Caabudu ah oo xilkii kala wareegay maamulkii hore, maxaad ka taqaanaa sida la isugu qaso cawska iyo carrada ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan oo aan idin kugu soo gudbin doonaa. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeena caawa iyo Soomaaliya anigoo guuxa soo saaray halkana idin kala socodsiinayo markan. markale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa qaramada midoobay khudbad uu ka jeediyey mareegtada 76aad ee golaha guud. waxa uu kaga hadlay geeddi-socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xakamaynta ka hortagga caabuqa COVID-19, dardargelinta dib u habeynta qaramada midoobay, ilaalinta deegaanka, iyo isbeddelka cimilada adduunka. madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelinta dhammaystirka geeddi-socodka doorashooyinka qaranka ee ka socda gebi ahaanba dalka, isagoo weliba hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay kamiro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan doorasho xor iyo xalaala. madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka maamulka ee qaramada midoobay, khataraha ee ku geedaaman isbeddelada cimilada adduunka, iyo ilaalinta deegaanka. hogaamiyaasha caalamka ama wadamada caalamka ayuu kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga ee si wada jirka ah looga jawaabayo khataraha iyo caabuqa COVID-19. gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garyaqaan maxamed axmed cismaan bari iyo sidoo kale oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir cabdiqani maxamed xasan ayaa xariga ka jiray xarunta maxkamadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. munaasabadda furitaanka xaruntan maxkamadda Boondheere waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Boondheere, odayaal, waxgarad, iyo taliska ciidanka booliiska ee degmada. gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay waa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka in ay shacabku gutaan waajibaadka loo idmaday ee ah inay ilaashadaan xaruntan maanta xariga looga jiray maamulka degmadana sidaasi oo kale isla xaruntan uu ugu shaqeeyo bulshada. dhinaca kale waxaa xigi doona gudoomiye cabdiqani gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo isagana bulshada kula dardaarmaya in ay wax badan ka qabtaan arrimaha ee maxkamadda, oo uu sheegay inay muhiim u tahay bulshada halkaas ku dhaqan. in aan maanta guul weyn aan gaaray oo garsoorka gobolka Banaadir guul weyn uu gaaray, mid ka mid ah ujeedooyinkii aan lahaa markii aan xafiiskan imaanayay waxay ahayd dhammaystirka garsoorka gobolka Banaadir. falilaahi alxamdu, maanta garsoorka gobolka Banaadir degmooyinkiisu waa dhan yihiin, 7-kii maxkamadood waa shaqaynayaan. waxaan sidoo kale rabaa inaan ugu mahad celiyo maxkamadihii degmooyinka ee Boondheere, shaqadii degmada Boondheere qaban jiray inaan u mahad celiyo, oo ay ugu horeyso degmada Shibis iyo degmada Shangaani, oo adeegii cadaaladeed ee Boondheere looga baahnaa wax badan suurageliyey. waxaan rajaynayaa iyaga maanta wixii ka dambeeya inuu culays badan ka hari doono, isla markaana reer Boondheere ay heli doonaan adeeg cadaaladeed oo ay u siman yihiin haddii aan la idmo. waxaa wax badan lagu celceliyey gudoomiye, maadaama aad tahay gudoomiye ugu horreeya maxkamadda degmada Boondheere, waxaa lagaa rabaa inaad dadka reer Boondheere ugu cadaalad samayso adeega aad u hayso. waxaan hortiina ku faraa gudoomiyaha, oo aan hortiina ka ballan qaadayaa in uu ku shaqeeyo sharciga iyo sarreyntiisa, isla markaana reer Boondheere
isla markaana reer boondheer uu cadaalad sameeyo uguna fuliyo adeeg cadaaladeed oo u siman yihiin madax iyo shacab intaba sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada boondheer sida aad u soo dhaweynaysiin si ka daran aan u soo dhaweynaynaa maxaa yeelay wax badan aan ka fikiraynaa reer boondheer qofkii aanu xuli lahayn waa idin waa ka soo fikirnay marka laalahaad marka taariikhaha badan ee maanta halkan ka muuqda waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay taariikhda boondheere ay yeelato maxkamaddii degmada guddoomiye Zeynab inay noqoto guddoomiyihii ugu horreeyay ee suura geliyey maxamed aadan cismaan inuu noqdo maxamed aadan cismaanna inuu noqdo guddoomiyihii ugu horreeyay ee maxkamadda degmada boondheere reer boondheere waxaan rabnaa inay taariikhda meel uga qoraan Zeynab iyo guddoomiyaha maxkamadda sidoo kalena qaybta ugu sarreysa maxkamadda dacfaanka lagu qoro runaantii hawshan waqti dheer ka shaqaynaynay waa ka mahadcelinaynaa qof walba oo ka qayb qaatay suurtagalnimada arrintan waxaan rabaa arrintan sidii ay ku suurageli lahayd qof walba oo garsoorka ku jira iyo maamulka degmada boondheere iyo maamulka gobolka maraadi intaba waa laga wada qayb qaatay hoggaaminta hawshan maanta aan u joogno guddoomiyuhu wax badan ayay waqti ku bixisay waa uga mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka oo ay qaarkood da badan ka muuqato waxay ugu yimaadeen xafiiska iyagoo codsanaya in loo sameeyo maxkamaddii degmada boondheere in loo furo waa uga mahadcelinaynaa marka aan dib u noqdo guddoomiye Barre reer boondheere waa horaan idinkugu sheegay iskuulkan idinku dhigana mujamac mulquraan ka baxay qaar ka mid a macalimiinteydii aan halkan kula kulmay maraan imiday marka reer boondheere xaq badan ay ugu leeyihiin waxaanse rajaynaya inaan u guday hadda kadibna aan intaa iyaga badan ku ilaalin doono insha allah intaa kadib waxaan ka codsanayaa bulshada reer boondheere guud ahaan inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada xogayaha guud ee ururka qareennada soomaaliyeed daayir carab ah wuxuu sheegay in ahmiyad gaar ah u leeyihiin wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda sidii loo gaari lahaa bulshadan reer boondheere loogu adeegi lahaa cid kasta waajibaadkeeda iyo shaqada ay qabanayso waa caddahay guddoomiyaha maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha nabadsugidda degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda intaba cid walba waajibaadkeeda sharciga tilmaamayo hase ahaatee waxa laga wada shaqaynayo waa wax guud oo bulshada deegaanka dan u ah waxayna ku wanaagsan tahay in loo wada shaqeeyo si is-ogol ah walaaltinimo iyo ismaqal ah maadaama aysan jirin cid cid u hoos tagta shaqada ay qabanayso oo cid walba ay u hoos tagayso shaqadeeda madaxda ka sarreyso tusaale ahaan guddoomiyaha maamulka degmada guddoomiye Zeynab shaqadeeda iyo qaabka u qabanaysa waxay u hoos tagtaa guddoomiye Cumar Filish taliyaha saldhigga booliiska degmadu wuxuu hoos tagaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ugu sii sarreeya taliya Xijaar guddoomiyaha maxkamaddu sidaasoo kale wuxuu hoos tagaa maxkamadda dacfaanka gobolka Banaadir sidaasoo kale taliyaha nabadsuguduna wuxuu hoos tagaa taliyaha nabadsugudda gobolka sidaasay u caddahay xeerka iyo sharciga iyo wada shaqaynta halkaas ay ka caddahay hase ahaatee waxa loo shaqaynaya waa bulshadii deegaankan waa in lagu wada shaqeeyaa isfaham wax isla meel dhigid is-ogolaasho iyo walaaltinimo in lagu wada shaqeeyo mabda'a guud oo la rabo in la hirgeliyo waxa waaye bulshadan deegaanka in loo wada adeego marka haddii aan dadku aysan midaysnayn isla markaana aysan ahdaaftoodu meel u wada jeedin waxaa imaan doona dib u dhac fara badan marka si taa looga fogaado waxaan rajaynayaa insha allah inay wada shaqeyn doonaan hadduu alla idmo sidoo kale waxaan rabaa inaan codsi gaar ah u gudbiyo qolada bis committee-ga iyo odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka inay la shaqeeyaan sidii ay u fududeeyaan inay maxkamaddu shaqadeeda gudato kulankan kii ka horreeyay aan halkan imiday waxaan ku yiri reer boondheere uma baahna in loo sameeyo maxkamad degmo maxaa yeelay xornimadii kadib ma yeelan in maxkamad degmo doodeeda iyo qayladoodu ma badna marka dad ilbaxa oo xadaari ah oo aan isdacweyn oon isqaqabsan ay u badan yihiin haddana waxaan ka joogi weynay inay tahay waajib qaran in la helo bulshada deegaanka in loo dhaweeyo adeegyada cadaaladda ay u baahan yihiin waxaa aad noo xanuujinaysay
إن دجموين ككل قبل كبنادر أي هلان أديك عدالة ديت وديجان كودا كشقيه إسلامر كان أي ربون أي مرتي ويهين دجمك كلا وإسكو حقوقهين أنا جو جدنا واجبات كين الشقو إسلامر كان فولين هنا هل كل جبار كجداشة كقرن أو آه ده دجنتا أديك عدالة ديت ومسؤولية قرن سجارة إن قبل كبنادر وهلو أديك عدالة ديت degmo walba ay yeelato garsoor gaar ah waa waajib saaran maxkamadda rafaanka gobolka banaadir waajibaadkaasan gudaneeynay waxaan rajaynayaa marka reer boondheere ilbaxnimada iyo horumarkii ka jiray inay maxkamaddu ay sii kabto isla markaana ay muddo kooban horumarka iyo ilbaxnimada ay ku dhaafi doonaan maxkamaddu muddo dheer sii jiray hadaan leedno insha Allah taariikhaha kala duwan ee gudoomiye Zainab iyo gudoomiye Maxamed Aadan Cismaan ay qaadanayaan waxaan rabnaa kusib guud reer boondheere inuu wada qaataan maadaama ay tiirka maqnaa oo kusoo biiray ay noqotay maxkamaddu runaantii aad aan ugu faraxsanahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhamaan cid kasta oo kasoo qayb gashay iyo qof kasta oo gacan ka geysatay sidii ay munaasabadan ku qabsoomi lahayd runaantii farxad weyn ay tahay inaan mid ka mid ah tiirarkaygii aan rajaynayaa inaan fuliyo waqti dhow ay ii suura galeen gudoomiye Cabdiqadir ayaa sheegay oo hadda maadaama aan dhameynay dhismayaashi inaan dhameystirno garsoorka gobolka wajiga labaad wuxuu noqon doonaa sida uu garsoorka gobolku ku heli lahaa xarumo ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan hadduu Alle yahay waana ka shaqeynaynaa inta kadib qof kasta oo halkan fadhiya iyo cid kasta oo gacanta siisa oo mahad celinaynaa waa ku faraxsanahay dareenkiina iyo sida quruxda badan labaad u soo diyaar garoodeen waxaan idinka raali gelinaynaa waqtiga dheer oo aad halkan fadhideen iyo dulqaadka badan oo aad muujinaysiin runaantii wayna dhiirigelinay oo waxay na siinaysaa moral inaan hawlihii aan haynay hore u sii wadno marka aan aragno munaasabadaha noocaana iyo dadkan diyaarka u ah dowladnimada iyo horumarka iyo daljaceelka waa ku faraxsanahay inaan munaasabadan maanta halkan noogu qabsoonto cid kasta oo garabna siisana waa uga mahad celinaynaa reer boondheere si guud waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in reer boondheere ay noqdaan sidii ay hore u ahaayeenba degmooyinka hormuudka u ah gobolka banaadir dhan walba waxaan codsanaa reer boondheere inay taalo u dhisaan gudoomiye Zainab oo kaalin weyn ku leh hawshan qabsoomideeda agaasima dhagacadda joogee boondheere gudoomiyaha inta ay joogto waxa ay ka qabatay qof walba og yahay laamigan dheer hortiina mara ma idin dhisneyn meeshan biyuhu fariistaan iyo garoonkan kubadda lagu ciyaara iyo degmadaas oo qurux badan ma lahaynina marka gudoomiyaha iyo dadkii la shaqeynaya marka gudoomiyaha la yiraado waxaa ku hoos jira dhammaan reer boondheere shacab iyo maamul intaba marka gudoomiye ku xigeenadu iyo ururada kala duwan ee degmadu cid kasta doorkeeda waa cad yahay laakiin madaxa la taabtaa marka hore gudoomiyaha ku wada hoos jirtiin ma amaanta oo dhan gudoomiyaha idin qaadaysa dowladda insha Allah ugu dambeyn waxaan ka mahad celinaynaa dadaalkiina iyo soo dhaweyntiina iyo sida quruxda badan oo qalbi wanaag ah aad noo soo dhaweyseen marka xiga waxaa jira sanad iyo bilooyin ka hor markii gobolka Banaadir aan ku soo biirnay garsoorkiisa aniga gudoomiye Barre maxkamadaha gobolka waxay ahaayeen 14 maxkamad degmo ilaahay mahadiis waxaa ah in shibis iyo kaxda hore loo soo gabagabeeyey ilaahay mahadiis ah in shibis iyo maxkamadii kaxda hore loo soo gabagabeeyey maantana aan ku qatimeyno maxkamaddii degmada boondheere hambali aan leeyahay gudoomiyaha degmada oo in badan ka shaqeysay oo xafiis walba u garaacday sidee timaamtana 8 warqadood inaad dirto waxay sababaysaa ku dhiiranaan iyo inay ka go'an tahay inay dhammaystirto tiir muhiim u ah dowladnimada maxaa yeelay maamulka hadduu uusan cadaalad helin ma shaqeyn karo gudoomiye waxaan leeyahay aad aad u maasan tahay gudoomiye Barre oo in badan ka shaqeeya isagana waxaan leeyahay maadaa ka gaarto waxaan rabaa inaan tilmaamo oo aan fariin halkan uga fuulo gudoomiye dhagacadde oo hadda maamulka gobolka nagala joogo sidaad ogsoontihiin maxkamadaha degmooyinka kuwa ka mid a xarumay leeyihiin ayaga loogu talagalay kuwo kale oo aan midda ammaanta joogno ka mid aana dee degmada ku dhex shaqeeyan xarun degmada
إن لا أستيادل إليه المحكمة ده الدجموين كا كل هرول هاي نوالوريس دوانا وقرش هذا بون غنا مدام السوق بجبيه محكمة ده إن ده قرصوريا الله مجعابه إن قرشها كل حقوق نقد دوانا إن أي هلان حرمة يكون شقيان أي إليه كل هرول هاي نوالوريس دعتير دوانا لكن ما مقول كبنادر أو قرصور كعن سي إن حرمة الله هلو محكمة ده الدجموين قبل كبنادر taas gudoomiyada aad aan faraaya mid xigta waxa waaye maxkamada gobolka banaadir naftirkeeda maxkamad laanti degmada boondheer culays aan naga hayay oo ah waxyaabaha ka dhaco anaga markina loo keeno degmooyinka maxkamadoodan dib u celinna maxkamada ixtisaaska u leh laakiin maadaama maxkamada degmada boondheer aysan lahayn maxkamad maamulka degmada aysan lahayn waxay ahayd in waxyaabaha ixtisaas u lahayn ee degmooyin kale ay galaan marka maanta wixii ka dambeeyay maxkamada gobolka banaadir culays saarna jiray oo maqnaashahi garsoorkii degmada boondheer maanta wixii ka dambeeyay meeshu ka bixi doona waxaan ku soo gabagabeynayaa dowlaha ilaahay gudoomiyaha cusub ee maxkamada degmada boondheer inaan ugu hambalyeyno ugu duceyno إن إلهي لقرب قالوا حلك أن لودي بحلك وأمانه أمام الله أمام الناس بأمانه كي هي غفك إن إلهي أفضيه وحن رأي أن كعد صدى مملكة دق ماذا بون ديرسي وعد صدى إن محكمة الله كيانو يو قدومي الله مقعابو إن جودي أز جودي لمدء وقلي ولا شقين تقول يلنا يا قدومي قدومي كل يسمى شقين كرو هدي إسم مملكة يو بوليسك يو شعبك ولا شقين ما دام بون دير الونا نيسو بون دير ولباح إن سفع ولا شقيان maamulka cusub ee gudoomiyaha maxkamadda degmada Boondheer inay si fiican ula shaqeeyaan waxaan kala rabaa inaan faro odayaashan khabiirinta oo muddo soo jireenka ahaa oo bis committee-ga waxyaabo badan oo waxa jira sulh ay ku dhameeyaan oo hoos u xaliyaan in gudoomiyaha ay hadda iskaashadaan waxyaabo badan oo jirjir ay xalin doonaan culayskii ayaga ay xalin waayaan haddii gudoomiyaha ay la wadaagi doonaan gacmahooda jir ay wax ku qabtaan waa soo dhaweynaynaa maxkamaddii ugu dambeysay ee soo gabagabeynaysay maxkamad la'aantii ka jirta gobolka Banaadir in maanta aan u joogno hambalyaan la yahay cid walba ka shaqeyso qaybihii dhexe Ibrahim iska caawa iyo Soomaaliya ayaa isla soo garanay saaxiibayaal meel kasta oo joogtaana abi wanaagsan ayaan wada leen ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com ayaad naga maqleysaan. Bari markan aan eegno iyo sidoo kale Puntland taliska booliska ayaa waxa ay kulamo la qaateen gudoomiyasha xaafadaha iyo taliyaasha saldhigyada magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari si loo dardargeliyo amaanka Boosaaso iyo sidoo kale isku xirka booliska iyo bulshada xaafadaha magaalada. Taliye Xuseen ayaa gudoominayay oo waliba warbixino wadajir ah ka dhageystay taliyaasha saldhigyada oo inta badan uga warbixinayay xaaladaha guud ee xaafadaha magalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud ayaa ku dhirigeliyay saraakiisha iyo sidoo kale gudoomiyasha xaafadaha sida ay markaas uga qayb qaadan lahaayeen ka hortaga dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca magalada Boosaaso. Kulanka kadib waxa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ahna gudoomiyasha amba gudoomiyaha xaafada amba xaafadaha magalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, maanta taariikhdu tahay 22kii bishii sagaalad 2022 waxaan ka qaybgalnay shirkii amniga oo shir gudoominayay taliyaha qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud. Shirkaas oo laga wada hadlay qaabkii wada shaqeyn lahaayeen saldhigyada iyo xaafadaha magaalada Boosaaso. Shirkaas oo bishiiba marqabsooma waxaa warbixin laga dhageystay saldhigyada gudoomiyasha xaafadaha sidii loo wada shaqeyn lahaa maadaama xilligii magaalada loo soo xagaa noqday. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan bulshada ugu shaqeyno si wanaagsan una helaan cadaalad cid walba oo maaragtay isku dayda inay umadda dhibaataysan aanu tallaabo sharci ka qaadno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan maalinta degdeg ahaan iyo saldhigyada inaan wada shaqeyno annagoo ka tarjumayna umadda mas-uuliyadda umadda u hayno matalana degmada. Aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, waxa uu maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday dhagaxdhig uu ku sameynayay wadooyin lagu sameynayo dhismooyin kala duwan oo ay ku jiraan buundooyin kuwa yaryar ah iyo kuwa waaweyn ah. Waxa uu maanta dhagaxdhigay waddo isku xirta oo weliba 40 kilomitir ah iskuna xirta Laascaanood iyo sidoo kale Garowe. Qaybta dayactirka lagu sameynayo waddadan Laascaanood iyo Garowe ayaa waxaa ku jira buundooyin, waxaana dhismaha fulinaya dowlad goboleedkaasi Puntland.
madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku buriyay dhammaanba shaqada socota in sare loo qaado oo weliba shabakadaha dhisayana ay ka qayb qaataan sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda wadooyinkaasi lagu yaqaano oo dhagaxdhigyada kala duwan uu ku sameynayay. Waxaynu maanta halka isugu nimi waa farxad ay ii tahay inaynu dhagax dhigno wadada tan garowga falleedyaale waxaa waa weygii kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka sidii hore loo sheegay way socotaa waa badnaan doontaa. Waxaanu soo bilownay waxaanu ka soo bilownay weyganba waxaanu ku ka shaqaynaynay ilaa maxay tahay Burtinle tan kale garowe birta dheer garowe sinochief maanta waa halakan. Marka inta aanu soo wareegaynay qaar baa kuwan wax qorqoraa waxay lahaayeen war madaxweyne ku xigeen war goormaad halkan eegaysaa xaggaa eegaysaa war maad tagtay halkan waa mar baan siri waa diwaanan anugu ma maqlayn ma gabaydaa ii doorsal fududaa wuxuu sugayo muu dhowro waa soo sidnaa xeerihii saabka loo tolay. Marka war waa soo soconnay meeshani muhiimadda ugu weyn bay noo tahay inaanu maxay tahay wax ka qabanno waxaanu sida aanu laydiin sheegay waxaanu wax ka qabanaynaa meelaha dhowdhow oo dhan taleex boocame waa tayo iyo tiigsiyo tiigsigiina waxaa la gaarayaa meesha gardafuu wasiirka iyobaa tegayo tiigsanaya ilaa maxay tahay ayaamaha kan waxaanu kaloo tiigsan doonaa ilaa buu hoodle. Marka tayadiina waa in ayowgan dhowdhow tiigsigiina waa kuwa shishe waanu tiigsanayno runtii waa dowlad baa la yihaahdo waxqabadka marka waxqabad laarko waxbaa la iska sheegaya mushkilad ma leh haddii wax laga sheego dadkaan wax laga sheegin baa u liita. Marka wixii wax laga sheego waxbaa la qabtay runtii annagu waxbaanu qabanaynaa ciddii kale wax qabanaysa waa soo dhoweynaa. Shacabka reer Puntland waxaanu isku tashi baanu ka rabnaa amni baanu ka rabnaa waxaanu doonaynaa in hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo ay la shaqeeyaan shacabka deegaanka halkaa degani. Waxaan kula dardaarmayaa shirkadda dhisaysa runtii waxba idin fari mayno waad aragtaa dhulku suu yahay saddex bilood buu sheegaan waa ka soo horreysiin lahaa habeen iyo maalin baan odhan lahaa la shaqeeyo waayo hadday accident noqoto iyo hadday gawaari jabtay noqoto iyo hadday fool xumo noqoto iyo waad arkaysaan. Marka idinkana waxaanu kula dardaarmaynaa dabcan waa ka soo baxaysaan hawsha layin xisaadi waana idinku ducaynaynaa inaad dedejisaan oo wada quality leh aada dedejisaan insha allah ma aqaan de inaad hore uga qaadateen halka uga dhisteen example bay idiin noqonaysaa waxaad ka qabataan waana saad cagaha usoo geliseen haddii alaydhu waad kula jiri doontaa. Marka wadadaasna saasaanu dardaankeena aanu kaga baxaynaa aada iyo aada baad u mahadsantihiin. Waxaasan idiin sheegayay wasiirku hay-adda inaga ma caawinayaan meel wax lagama keenin waa wixii maxay tahay dowladda Puntland baa isku tashatay milyanada la sheegayo awalba waa jiri jireen. Dabcan aada baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda iyo beekhaaminta la beekhaamiyey oo ma aynu maanta halkaa deesmaynu soo taagneen howlaha ma qabanneen waxaanu maranayaa waxallaale waxa aynu samaynayno hadda waa wax dowladda jeebkeeda dowladdaa ku talagashay shacabka u dheeda waxaanu doonaa inuu gacan ka geysto oo maxay haytay meeshii wax laga qabanayaba deegaanku inuu ka geysto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin aad baan ugu faraxsanahay maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan u jawaabo qoladii lahayd madaxweynow halkanna u jeesto marka u jeesti oo waanu wadaynaa oo mid baa wuxuu yidhi oday afkaab la odhan jiray farastaab ka ahaan jiray Kismaayo waa wuxuu markuu wuxuu hadalayn ahaan jiray mayla socotaan marka la soo maartay orientationka mayla socotaan marka mid reerahooda iska qayilsano wixii ay dhibeen baa yidhi waar may waa ka horeyna qabta buu yidhi baa halkan ka horeeya hala qabta kacaanka marka kuwa waxa le waa idin ka horeynaa waa soconaynaan yaan idinka laydin waay. Maamulka cusub ee Cabdi Waaq ayaa xilkii la wareegay kadib magacaabis dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Galmudug Cali Daahir Ciid waxaana
كقب جلي حلبانو كترسن دولة جبلات كاسي جل مدوك يقابها كلا دبان الرضا بالشدة رأيت كا دقمة عبدوا جبل كاسي حنا أنت أي سعوتي مناسبة على كاسي هذا لكو من كجدي دي قار كم إذا بالشدة على كاسي كل دقن معمول كي هري أيه إسجنا سيدا سو كلا بدمية وكبرية إني واجب وإني واجبات كيس قطوة وح والباء وكل ما يصي أضيت النما يضن لنا عكلا حلال كان سبب الله جوسا مجا عاوي بدمية شن أيتهاي إن أي دقمة سيجارسيان إز دورشوا مرك لا للي هاي هلو وريتيو واسلا أيجي وحان لنا هاي الله هيد لجرب قبطو الله هيد لجرب قبطو أنا ويد جرب تاعنا ما ملك عصوب إلا مع عابي وحارتين إن هدي الله إنه ماشي كوي أرضي ملك في عن إن جارسيان دتك هي دكان كي ما ملك ما تكن جتوا قدميه حد أرجع حلف قورتشي مع أن جتوا ما هي ونوش قين هي لكن هذا مرتبة اللقولي بي شادو dadkoodan daqale aan mahadcelinaya maamulka hore degmada caabudwaaq aan rabaa inaan soo dhaweeyo maamulka cusub oo ugu horeeyo saaxiibkay gudoomiye faarax oo aan nin dhalinyaro oo aqoon yahana run ahaantiina hadaan nahay dhalinyarada caabudwaaq aan aad ugu faraxsanahay in caawa maamulka degmada caabudwaaq uu galay gacanta dhalinyarada caabudwaaq shacab weynaha degmada caabudwaaq inaan isacfino awalan عفالي مسابح ويها عم بيرني سكست طبعا نوقد عضو إن نسكت عفنا عفالي مسابح الوحان ربع الشعب وينها خير عبود واق علمه يعامو عدك استمع كست إليهين النظام كات عصب لا شقيه طبعا يشان يطبعا إلا تن منو حكم قبنا كرت دقمة هدي عن ضدكو قف كست عيسو دقول يسوق فكريه وسن دجان كوق فكرين أينو جرب استعجنا دول النماذ أنا وقت يربى نسيء وعادي عاد أكوان سياشن بري وعادي عاد أكوان وي لكن سياشن كبري وحنكو قصبنا هاي إنه نون نقطة سالهان سيال سنة أكل هذا شغلنا ماش قدام بيسا وأنا رمنا إن هذا تكنولوجيا كوه حواء إن غلط ده على دين اسم marka waxaan rabaa inaan gudoomiyaha hortiina uga mahadceliyo wada shaqaynta quruxda badan quruxda badnayd oo la lahaa wasaaradda arrimaha gudaha gudoomiyaha cusub waxa horyaala caqabado badan waa kala shaqayn doonaa inaguna caqabadahaas waa noo wada yaalaan waxaan rajaynayaa meeshii hadda joogto in laga sii wado maalinka saano kale oo isaguna xilka wareejinayo isagoo qabtay waxyaalo la taaban karo inuu xilka wareejiyo marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha ku xigeenka hortiina si fiican bay u shaqeeyeen oo degmadan runtii xilligi ay shaqeynayeen maamulka cusubna hadda waxa kale waxa la siiyay 90 bari hadii la hadmo sagaashka waxaan leenahay idin la dheeraanin hadii aan nahay xildhibaan ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno maamulka cusub rabaa in halkan uga mahadceliyo maamulka hore ee degmada gudoomiye mahad cumar runtii waxa ay soo qabteen isagii maamulkiisiba anaga ka xildhibaan ahaan hadii la hadmo waa garab istaagi doonaa waa la shaqeyn doonaa si hufan baan la shaqeynaa hadii la hadmo maxaad ka taqaanaa sida markaasi la isugu qaso dhoobada iyo sidoo kale cawska warbixintan waxa ku eegaya Cabdishakuur Shaasha jilbaha u laaban waxana u jafaya caws uu qurshihiisa yahay inuu dhoobo ku labo dabadeedna uu ku saraaxo mid ka mid ah qallada carshaanta oo uu hooshiisa ku jiro طبعا قف كاستا سيدان وما جافي كرو يعني وما جرجري كرو وحانا جيرا هاب لو جرجرو كهور انتا اللقو قاسين دوبادا وانا اينو فهنسان يهي قف كاستان سماين ايا وجدد اوغو وين ايانا اللقو شاقاين اي تهي ان دوبادا سي ايان كدح بحين اوضا او مركي دي هورا شبقا وحانا عوز كان او عليا ان دوبادا ايان كقبين دينا عكالي واسكي عاوني سنه عدو المهاينا اسكي كرتناي عري عوسا سان اسكو جرا عدو عبسني ورشد انو اهلنا وافعنا لهد او عوس كان سان نو جرتو ما خران سان او جروينا غانتي هلساي كو جرتاي حدي غودو المهي عان غرور مالك اك عبسني مركا وحان جعلا لهاي
adiga ina warshad noo soo raadisid oo cooskan noo jarto jag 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 noo siiso kacabsan cari coosa liiraha saana loo jara ood arkoysi qolka miya qolkii hadda guryahan dheedheera laga dhigooya cadow yaarkee markii hore laba mitir iyo todobaatan laba mitir iyo lixdan aa la dhisaay haddaan afar mitir iyo bar aa la dhisooya halkii qola taraw boqol ku ridooyna taraw boqol oo shilin soomaali guriga dhan intii qol osyaale lagu xisaabtamaa kacabsan guriga ma aha ilmaha waa iskiiga maaraysan oyna qolka lama diriya sidii soo noqonaa sida haddoo kale qorxeedkan oo kale waa jirta iidan xilliga roobaha oo kalo xilliga beerta cabka oo kalo yaa guri dhisanaa ninka tacabaas ku juraabe sida qorxeedkii la dhisma la heli karaa kacabsan qolka afar dulaa ku filan waa ka dulkii soddon kuna u badan soddon kuna u yar soddon kuna u yar waa ka kacabsan waa uu soo gabagabeeyey inuu jafo yacni jarjaro waxaana hadda uu joogaa xilligii uu isku qasi lahaa dhoobada iyo cawska ka hor isku qasidana waxa uu ku qasban yahay inuu biyo badan ku shubo si uu u jilco cawska dhoobadana ay u qoydo lugaha ayaa inta badan lagu qasaa maadaama ujeeddada ugu weyni ay tahay in la isdhexgeliyo cawska iyo dhoobada oo wada qoyan mararka qaarna badeelka ama badiilka waa la adeegsan karaa qaybtoodna gacmaha ayayba ku walaaqaan jarjaridda iyo isku qasidda kadib waxaa la guda galayaa in lagu garaaco derbiga koox aad u fahansan ayaana derbiga ku garaacaysaa marxaladan waxaa loo yaqaanaa firdhis waxaana ujeeddada ka dambaysa ay tahay in laysbaro ooda oo dhinac ah iyo cawska iyo dhoobada oo dhinac ah kuwaas oo aqiiran noqonaya wax isku milmay maxamed axmed waxa uu ka mid yahay xirfadleyda reer jowhar ee ku shaqaysta firdhinta aqallada carshaanta ah yacni ooda ah waxaana uu warbaahinta city uga waramayaa hawshan iyo marxaladaha laga maro shaqadan waxaan hayaa muddo saddex sane waxaan kusoo raacay nin liiraha axmedey cali abtiwaay ninkaas ayaa macalinkii ahaa i bare aniga saddex sanean ku dhex jira maleedahay ha sida beeraha markii roobka da-a beera fal iyo beera abuur iyo kawaabaha iyo saasaan leh xilligii qorxeedka tahayna iidan ku shaqaysanaa hadda markaa saa u dhamaystaan guriga la degi karaa musax kale u dhamay maya ilaa tom iyo shan maalmood haddana markiis qalal waa lagu soo laabanaa waa la gacan labaadinaa kadib iyo degaan waadan dabcan marka ay raggani ka baxaan shan iyo toban maalmood kadib koox dumara ayaa soo geli doonaa kuwaasi oo marin doona dabcan si gurigan uu u noqdo guri lasoo degi karo waxaana intaasi ku soo idlaanaysa shaqadii laga qaban lahaa gurigan oo markiisii hore ood laga dhisay cabdishakuur shaasha warbaahinta city aad aad umaadsan tahay shaasha qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan gudaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo barnaamijka caawa iyo soomaaliya anigoo guuxa soo sare halkan idinkala socodsiinayay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga isma dhaafna